July 2023 ayaa xafiiska antidhowrku waxa uu go'aansaday inuu bilaabo baaris fatash ah oo ka dhalatay baaristii hoggaansanaanta sharciga ee 2020. sidaas awgeed xafiiska antidhowrka guud si uu u xaqiijiyo una hubiyo natiijada hordhaca ahayd ee uu ku ogaaday baaristiisii hoggaansanaanta sharciga ee 2020 waxa uu fuliyay baarista forensikada ah ee adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo kordhinta fiisaha isaga oo soo saaray laba warbixin baariseed oo wadata cadeymo qoraal ah iyo warbixin kale oo quseysay nidaamka qabashada xisaabinta iyo xaraynta dakhliga baasaboorka iyo dalku joogga dowlad goboleedyada. lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisyada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo adeega kordhinta dalku joogga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda intii u dhaxaysay 8 Maarso 2018 ilaa 19 Maarso 2023 waxa ay ahayd lacag dhan 33,370,260 dollar ha yeeshee 12,437,690 dollar oo keli ah kana mida dakhliga guud ee ay xafiisyadaasi qabteen intii u dhaxaysay 8 Maarso 2018 ilaa 19 Abriil 2023 oo ah muddo 5 sano iyo dheeraad ah waxa ay u xareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyay nidaamka SFMIS-ka balse farqiga u dhaxeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan 20,932,570 dollar taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay isla markaana aan lagu shubin qasnada dhexe ee dowladda taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sanadihii 2018 2019 2020 2021 iyo rubaca hore ee sanad maaliyadeedka 2023 kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatashku quseysay ee kor ku xusan. lunsashada 20,932,570 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay qasnada dhexe ee dowladda iyada oo taasina horseeday in dowladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda hadduu yahay ciidanka hadduu yahay baarlamaanka iyo hadduu yahay shaqaalaha guud ee dowladda.